وزيرك وزارده غاشانديغه سوماليلاند عبد القني محمود عاتي ايا فافاهين كي بخيي دغال ساكا دخمري ciidamada qaranka Soomaaliland iyo ciidamada wasiirku ku tilmaamayeen kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waa sida uu hadalka u dhigay waxaana wasiirku sheegay in ciidamada qaranku dagaalka saaka ka gaareen guulo maxabiis kor u dhaafay 20 maxbuus iyo gaadiid dagaal ay qabsadeen waxaana sheegay in mowqifka xukuumadda Soomaaliland uu mar walba yahay xabad joojin bila shuruud ah wasiirka amuraha ayaa arrimo kale ka hadlayna wuxuu yiri 4:00 subaxnimo ciidan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fariisimaha Goojcade waxa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyagoo ka soo weeraray laba jiho ee buundada booda iyo dhanka laascaanood ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida caadada u ahayd way ka guuleysteen cadawga waxaana ka qabsadeen saano dagaal ee gaadiid iyo maxabiis badan maxabiistaas oo ka badan 20 maxbuus laba gaadiid oo dagaalka ah midna yahay dhishiinka midna jiib yahay waxay qabsadeen 15 gori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaan BKM waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo guryaha yaryar ah iyo hubka yaryar waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u rajeynaya mar walba in cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka guuleystaan waxaan kaloo farayaa oo farin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadistay inuu mar walba xadka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gafo oo soo gardareysto isagoo imika caadistay inuu huwan iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswata ay soo weeraraan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan farintaa u dirayna waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Soomaaliland ka guuleysto doonto insha Allah caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswata inay jabiyaan xabad joojintii iyo wada hadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado wada hadalkiina diyaar u tahay mar walba assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh